jaleedu ahmed oo gudoomiye ku xigeenka xisbigina su'aal buu weydiyay waa laba su'aalood isku jawaab oo maray isku su'aal uu Cali wuxuu weydiyay xisbiga kulmiye maxaa uga meel yaala gobolada bariga Soomaaliland ahmed wuxuu weydiyay gudoomiye maxaa midnimada Soomaaliland maxaa uga meel yaala xisbiga kulmiye waas ku ma filayeen waxa weey xisbiga kulmiye waxa uga meel yaala waxaan imi ka hadlaynay inaan nidaam cusub iyo hannaan cusub oo ixtiraaf lagu raadinayo inay qorshaha xisbiga kulmiye siyaasadda cusub ku jirto taa waxaa ka mid ah midnimada ummadda Soomaaliland oo la helay mooyaane inaan ixtiraaf helin waa taas waa mid taala inaan Soomaaliland oo midnimadeeda la helo oo isu dhan oo wax wada doonaysa ilaa la helo inaan ixtiraaf bayno suuragelinin okay gobolada barigu waa qayb ka mid ah Soomaaliland oo waliba muhiim aad u ah waxna tirsanayay intay inaga maqlaayeen wax badan inaga maqlaayeen wuxuu xisbiga kulmiye ka go'an in ummadda gobolada bari la qanciyo loo cadaalad falo power sharing iyo power sharing dowladda dhaqaalaha iyo resource-ka dowladda oo wax laga qaybiyo development-ka oo la wada gaarsiiyo in intaba laga qayb galo in la soo dhaweeyo la dhigisalay maxaa idin ka meel yaal talaabooyin dhowr ah waa la qaaday waxa la qaaday waxa kamid ah hadseen la soconno shirka oo boorgays oo beesha la yiraahdo maxamuud garaad ee dhul bahantay ay Soomaaliland kullu qoreysay oo ay mowqifteedii hore wixii raacsanaa ay bedeleen oo deegaanka uu Axmed ka soo jeedaa waa la qabtay go'aan waxay ku gaareen in ay Soomaaliland wax la qaybsadaan waana ku hawlgaleen diiwaangelinta laga qabtay gobolada gobolka Sool iyo Sanaag Barina qaybta ugu weyn waxa keenay heshiiskii la gaaray ee Outbogays qodobadii fulinta heshiiska Outbogays inkastoo wax badan aan laga fulin oo ay abaaruhu inaga soo dhexgaleen waa hay'ad maamulka la gaarsiiyo in development la gaarsiiyo wax laga qabtay haddana heshiiska sii sii socda waxa kale oo jirtay in Cali Khaliif Galeyd iyo kooxdii Khaatmo in heshiis la furay in wada hadallo socdeen in heshiis meel mariyaan oo Cali Khaliif ma caawaday maanta uu joogay Gabiili oo Boorame uu ka yimid taas waa talaabada labaad ee xisbiga kulmiye oo ku waxaynay wada hadalada waxa ka gudoomiyaha gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga kulmiye Maxamed Kaahin Axmed ayaa wada hadalada Cali Khaliif Galeyd iyo lala gelayay adsaba lagu qabtay kadibna jibin lagu qabtay isaga hoggaaminayay waa siyaasadda xisbiga kulmiye uu doonayay inuu ku mideeyo waxa kale jirtay shirkii uu madaxweynuhu ku baaqay ee labaad in burco lagu qabto ee ay u dhimaayeen markaa deegaanka ama beelaha gobolka Sool oo ay abaartu xilligii muddeeyay dib inooga dhigtay baa isagana ay jiraan waxaa jiray xisbiga kulmiye inuu u kuur galay inuu aqoonyahanno research ku soo sameeya ama daraasaad waxa ay tabanayaan dadka xisbiga ay dadka gobolka Sool waxaa loo soo saaray 12 aqoonyahan oo anigu aan hoggaamiyay marka anigu aan kaxiyay horkacay 12 aqoon waxay soo mareen deegaanada gobolka Sool waxaan ku maqlay 25 maalmood habar aanay la kulmin iyo oday aanay la kulmin iyo madax dhaqameed aanay la kulmin iyo garasaleema ugu fogaa inankii sabaxta la kulmay isagoo markaa cusbitaal ku jiray garaadadii oo dhamaan la soo wada kulmay waxa dadkii shicibka baa la kulmay heer miyigii baa la kulmay oo la weydiinayay ra'yigooda maxaa tabanaysaan ee Soomaaliland idinkaga maqan doonaysa in la fuliyo daraasaadkiina waa la soo ururiyay 25 cashoon labiyo sabaka aqoonayahay wadeen waxaan ku soo celinay xisbiga policies iyo programkiisa ayuu ku daray markaa taasna marka waxa uga meel yahay in aan gobolada bariga la'aantood iyo midnimada Soomaaliland la'aanteed inaan waxba ino qabsoomayn idinka laftiina qayb weyn baad ka saaran maadaama qurbajoogtiin inaa qancisaan qurbajooga gobolada bari iyo kuwa galbeedba taiba hawlidii tala ambassadors baa tiin waxyaalahan u baahan lahayn jaaliyaduhu waxay qayb ka qaadan karayaan inay ixtiraafka raadiyaan oo midnimada Soomaaliland ay doonaan ayaa waajib ah marka idinkana tiiniba hadhe waxaan ku dadaalnaa inaan sameysaan xisbiga kulmiyeenada siyaasadu ayuu qorshihiisu yahay